jawline horta wax aad sidaas kugu sii madaxanibsid maaha ama wax aad iyo aad u fudud inaad fahantid oo keliya ta fudud laakiin qabashadeedii of course way adkaanaysaa magaranaysaa in la dee joogtiintii laakiin horta jawline waxyaabahan oo dhan wax allaali wuxuu yahay wax aan ka garanayay muu jirta magaranaysaa 2022 2023 xiliyadaas dee uu training yara ahaa jawline baa keedisi jawline hadaba hadaad lahayn waa laba sababo sababta koowaad horta waxa weeyaan qaruur badan ayaa saaran wejigaaga oo qarinaysa detailkii uu samayn lahaa wejigu oo jawline-kii kuu soo saari lahaa wejigu nugu horta dhibaatada uma ekin qaabla jawline bay laakiin horta dee way haysatay xilligii ay baruurtu igu badnay baruurtana wejiga kana saarkaysa macquul maaha inaad wejiga keliyaata amba meel keliyaatoo gaara aad ka saartid baruurta sida keliyaata baruurta aad u saari kaysa amba aad wejiga ugu saari kaysa amba calooshaada ugu saari kaysa amba gacmaha ugu saari kaysa amba lugaha amba dabada adu waxay doonto baa noqotee meel shaad doonaysid aad ka saari kaysa waxa weeye si guud ahaan inaad u exercise kayso meesha ugu saartid ta keliyaata horta igu qaadanaysay hoogaa inaan ogaado waa taas sababta aniga meel kale iga badnayd aan ahayn wejiga way iga badnayd haa laakiin de meel kale idhibisi wejigu imuu dhibin waxay dhibiyey jasta iyo aduu lugaha iyo caloosha iyo waxyaabahaas ay dhibi marka qofba meel bay kaga ururtaa baruurta haddii adiga ay kaaga ururtay wejigood erkiinbar jawline-kaagii ama wax detaila amba wax yaro gaara oo wejigeega ku yaala aanu jirin de waxaad ku ridi karaysaa un waxyaabihii caadiga ahaa ee baruurta lagu ridiyay dhowr filyo waa kasoo sameeyey intaasoo filyo kala duwan waa kasoo sameeyey waa caadi oo daawan karaysaa hadaad u baahantay laakiin waxyaaba horta iminka waan ka taataabanay sida caadiga waa inaad dee cuntadaadii aad hagaajisaa aad dhaqdhaqaaqaagiina badisaa labada haboo keliyata ayaad u saari karaysaa cuntadaadana waxaad ku hagaajin karaysaa inaad cunto nadiifa oo wanaagsan aad cuntid cuntada nadiiftana waxay kuu saamahaysaa inaad si badan aanad u sii cunin cuntadiioo aanad balwad ku yeelan cuntadan hagaagsan balwad maaha caadi bay kuu siinaysaa nafaqadii aad u baahneed ee jirku uga baahnaa intii muhiimka iyadoo keliyatay ku siinaysaa laakiin waxyaabahan kale baruurtii aad haa way u nacayn magaranaysaa laakiin wax allaalay wax nafaqo keliyata waxaad keenaysaa un energy aad ku dhaqdhaqaalaysay laakiin nafaqadii hadday noqoto nafaqadii skinkaaga hagaajinaysay hadday noqoto nafaqadii murug ku siinaysa hadday noqoto nafaqadii maskaxiyan ku hagaajinaysa ku saameynaysa inaad go-aano hagaagsan aad qaaditid waxyaabahaas oo dhan de meesha ka baxaysa marka dietkaaga samaysatid oo diet hagaagsan oo wanaagsan samaysatid qayb inaba caadi ahayn bay ka baxaysa jawline keliyata maaha jidhkaaga oo dhan nafaqa ahaan meel kasta aad bay ugu wanaagsan tahay dhinaca baruurta si loo xidhiidho jawline-ka waa kuu sheegay baruurta markay kaa saaran tahay oo halkan gibigaaguba ay baruurtii tahay haddii aad cardio aad cuntadaadiina dietkaaga aad hagaajisay daacad marka loo adoo meelaha ugu dambeeya jidhka dhino oo baruurtu ay ka sii baxdo sababtaa oo meelihii uu u badnaa ay baruurta ku jirtay meelihii kale laakiin aanay saa usii badday markaba iyagu way tegayaan oo baruurtii meesha waa ka baxaysa meelahan yaryar bay ku saaraysaa meelahaasna dee wanaag body fat yaroo hoose aad u yargaadha ilaayo 15 ilaa 10 inta u dhaxaysa body fat percent haddaba waxa laakiin aan baruur ahayn ee saameynaya jawline-ka iyo face fat-ka iyo waxyaabahan oo dhan waxaa saameynaya waxa weeyaan biyaha geliya jidhkaaga geliyana waxay ka imanayaan milixda badan selkaaga ayay u saamaxaysaa inuu biyuhu dhex galaan sodiumtu waxay u saamaxaysaa selkaaga inuu biyuhu dhex galaan taasaana keenaysaa water retention amba biyaha inuu hayo jirku kuna saamaxaysa inuu jawline-kaagu tago inuu fiijaradii wejigaaga amba jirkaaga oo dhami ay tagaan taana waxaad ku halin karaysaa ma joojinayso milixda iskayra yare si macquula u dhan milixda amba si macquula dietkaaga ugu jirto milixdu markaa jibistii waxyaabihii oo dhan aad meesha ka saartid waxyaabahan oo dhan waxay kuu saamaxaysaa inaad dee ay kuu soo baxdo fiijaradii uu jidhkaagu lahaa amba jawline noqoto amba halo cheeks ha noqoto amba adigu meel kastoo doonaysid amba te abs six pack hadaa haday noqoto adigu meelo badan ayay kaa saameynaysaa waxa labaad ee keenaya in jawline-kaagu uu yaraado waxa weeyaan calaalintaada ayaa waxyaabo softa ayaad cuntaa haddii aad calaalintaadu ay ka saabsan tahay waxyaabo jilicsan amba boorash amba adu waxyaabo aan calaalin u baahnayn dee sidii dadkii hore hilib
caadiya oo aan karsaday bay soo cayaarin jireenoo wax allaale wax ay dan ka lahayn jawline muu jiray magaras haddana joogooda intaasuu leekaa waay sababtoo ah wax adag bay cunayeen waxaan ogaadaa wax caqligadaan ogaaday ma aha waxaan ogaaday inay joog yahay muruq sida caadiga muruqyada waanaad tariin karaysaa waanaad adkaysaa waanaad dee distaa siduu u weynaado soomaa dee joogna waa muruq jooga sidaad u weynaysid waxay ku xidhan tahay sidaad wax u calaalaysid waxaad calaalaysaana uu noqdo cunto adag hilibada kala duwan digaankii hilibka lo-aad geer wixii noqde cuntooyinkii adkaa inaad u badnaatid ayaa wanaagsan oo kuu saamaxaysa inaad joogaagu sida caadiga u weynaado dadka ugu calaalinta badan leh ayaa ugu joog weyn ugu fiiso dadka waxaad eegtaa dadka joogtid dadka qaadka cuna eg dadkaas joogoodu aad buu wey sababta ah maalin walba waxbay calaalinaya qaadkii bay calaalinaya maalin walba mara kuliyey markaa qaad markaasaad joogaagu weynaanaya laakiin dee options badan ayaa ku yaala oo ku weynaanaya joogaagu marka haddaad labadaas samaysid ood baruutiina meesha ka saartid joogina calaalintii aad gelisidoo waxyaabo adagoo kuu saamaxay inuu joogaagu dhismo inaad samaysid waxyaabahaas waxay kuu saamaxayaan inuu jawline wanaagsan aad yeelita umarigii jawline wanaagsan sababtaa iminka dee baruutii ku saar badanta wejigaygo bolking baa ku jiraayoo deelba samaysaa si doonta waa noqotay laakiin horta focuskaygu amba danta ugu weyn in leeyahay jawline iyo waxyaaba malala haddii aan kad ku jiro dib baan u sameeyo videogo aan sharaxayo sida jawline iyo waxyaabaha loo yeesho markaan imika horta loo eego xilligii hore cuntadaydu aan saa usii wanaagsanen wejigaygu u balluun ahaa biibiile uu ahaayo kuusnaayo oo ahaa daayadkaybana xumaan calaalinayo waxyaaba jajabixsanoo boorash iyo busbid iyo waxyaaba aan calaalinba u baanayn oo sida ilmaha yar waxaa afka loo geliya boorash iyo waxyaabaha yaryare ilmihii yaraa wax allaale waxaad kala duwantii daca marka loo hadlo ma jirto haddii aanad cunayn cuntooyinkan caadiga ee dabiiciga ee kuu saamaxaya inaad calaalisid oo dee wixii tacab caadiga u geshid manahana inaad tacab iska samaystaan micno saa hoos lahayna laakiin tani micno way leeday haddii adiga micno kula leeday muhiimadda keliya tawaynta haddii waa qiimo kula leeyahy waad samaynaysaa macno waa qofku qiimo la leeyahy dad baa jira hagaasoo leh wuxuu ka hadlaya what the fuck waxaan oo dhani yuu qiimo la leeyahay waxaan dab buu la leeyahay bao yaa dad baa qiimo inaba caalihiin uu jawline qofku samaysto la leeyahay intaas ayay doorta maanta videogu haddaad u baatay coaching aan kuu sameynayo diet kuu saamaxay inaad hadafkaaga gaadhid hadduu noqdo jawline hadduu noqdo muruq dhisid hadduu noqdo baruurid hadduu noqdo miisaan korodh aduu meesha wuxuu doonaba ha noqdee oo hadafkaaga aan u eegayo amba training amba aalamiito kuu fudud oo jeclaanaysid ma jeclatid oo kuu fududaada waxay ku samaynaysa inaad joogtaysid waxaad taabataa linkii yaala descriptionka aad iyo aad noo mahadsantay waana inoo videoga dambe insha allah